gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso oo dhaawac uu geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Maanta waxaa halkan baan kaga tacsiinayaa yiridii naxrinta ahayd ee murugada ahayd ee ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yiriiso iyo dad kale halkaas mas-uuliyiin badan oo in badanna ku dhinteen, in badanna ku dhaawacmeen. Arrintaasoo aan aragtay aad iyo aad ugu xumaanay, laakiin qadar kale waa iska horan yahay. Arrintaasaan ka tacsiinayaa, waxaan maanta tacsiinayaa gudoomiyihii Cabdiraxmaan Yiriiso naxoonka, Ilaahay jannada ka waraabiyo dadkii uu ka geeriyooday, qoyskiisii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn dhammaan ugu tacsiinayaa. Samari baan Ilaahay naga siiyo. Waxaan leeyahay qof kasta geerida waa sugaysaa, inaadan baan nahay waan dhibanaynaa, taas waa la hubaa. Laakiin arrimaha saas oo kaleeto oo mutulfajka oo lama filaanka ah oo cadow ay soo adeegsadeen oo naxariis darada ah, aada iyo aada baan ugu xunnahay. waxaan leeyahay ninkaas iyo dadkii la geeriyooday mas-uuliyiinta kaleeto ahaa, Ilaahay jannata firdows ha ka waraabiyo dadkii ay ka baxeen iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyna. Samar yaan Ilaahay naga siiyo. waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kaleeto ah, waxaan leeyahay muxuu ahaa, waxay ku dhacday fajignaan la-aan, kulli waa arrin aada iyo aada u qaab daran sii u dhacday. marka waxaan leeyahay qof kastoo mas-uul ina taxadiro ayaa loo baahan yahay. dadkii qaaliga ah oo qaybogalka qoranka qiimaha ugu fadhiya inuu maalayacni u baxo aada iyo aada baan maaragtay ugu xunnahay. marka waxaan leeyahay meeshaas waxaan leeyahay baaris badan bay waxay lahayd, jikino badan bay lahayd, kontrool badan bay lahayd. waxaan la yaab barahay inasi darada meesha ka dhacday iyo sida qaabka daran ee khasaaraha loogu geystay dadkii meesha qaaliga ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa. arrintaas aada iyo aada baan ugu xumahay. ilaahayna waxaan leeyahay sabab aan naga siiyo. middaasoo kaleeta ilaahay mar dambe wakiilaan leeyahay waa inuu taqaanaa kuwaasna cadowga ah arrintaas baaris weyn ugu sameeyo si aadna loo dogaa. taasoo jeedanaynaa insha allah waxaan rajaynayaa soo bixi doonaan sida wax u dhaceenna dhabti loo ogaan doonaa, rajaynaa biillahi kariim. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, Jowhar.